laylinta maskaxdu waxa ay noqotay bilowga isbeddelka kadib markii ay soo baxeen cilmi baarisyo iyo habab loo aqoonsaday in lagu korin karo maskaxda. Maskaxdu waa sida jirka oo kale, waxay u baahan tahay dhisid iyo laylin si ay u ahaato mid caafimaad qabta, garashadeeduna ay sarreyso. Warbixin ay baahisay wakaaladda FBR ayaa lagu soo qaatay qormo ay samaysay gabadha quraaga ah ee u dhalatay Ruushka, taasi oo lagu magacaabo Butabov Elizabeth. Qormadaas oo ay ku soo bandhigtay habab cilmiyeysan oo loo korin karo qaybta ugu muhiimsan jirka ee ah maskaxda. Haddaba ku soo dhawaada maqaalkaas oo aanu ka soo qaadanay qodobada ugu muhiimsan ee lagu korin karo maskaxda. Furidda halxiraalayaasha iyo ciyaaradda geemamka maskaxda u baahan waxa ay kula taliyaan qolyaha caafimaadka maskaxda ku takhasusa qofka in qofku uu u gaari yeelo maalin kasta 15 daqiiqo ciyaarista geemamka xisaabaadka ah, kuwa laysku toosoosiyo ereyada iyo kuwa u baahan furfuridda halxiraalayaasha. Arrintan oo la joogteeyo ayaa la leeyahay waxa ay maskaxda u tahay laylayga ugu wanaagsan ee kor loogu qaadi karo degdeg u xallinta xaaladaha ee maskaxda. Waxa ay dhiirigeliyaan ciyaarahaasi firfircoonida maskaxda. Xilliga ugu wanaagsan waa kolka aad toosto subax quraacatid ee aad u baxaysid bilowga howlahaaga maalinnimo. Bal tijaabi maanta. Aqrinta bugaagta. Arrinta akhrisku waxa ay maskaxda u laylisaa helidda fikrado badan, barashada habab cusub oo ay horey u tijaabiyeen aqliyo kale, waxaana ay guddoonsiisaa maskaxda helidda khibrado u sahlaya xallinta amuuro badan. Akhriskaaga oo bata waxa ay leeyihiin dhakhaatiirta maskaxdu waxa ay la mid tahay xoogsashada sida qofka qaada biraha culus ee ku dhisa murqihiisa. Barashada wax cusub. Sida inaad barato ereyo cusub oo ay leedahay luuqad kale ama barashada xirfado cusub si joogto ah waxay kor ugu qaadaa firfircooni gelinta qaybo badan oo ka mid ah waxyaha maskaxda. Xirfadaha cusub ama waxa cusub ee aad barato waa xoojin kale oo ay helayso maskaxdaadu, taasi oo siyaadin karta firfircoonida mugga fikirka, garashada iyo xeeladaynta fiyow ee maskaxda. Number 4. Bedelidda dabeecadaha xunxun. Inaad beddesho caado aad lahayd waxa ay la micno tahay inaad beddeshay qaab hore oo aad u soconaysay, u fakaraysay ama aad u dhaqmaysay. Dhanka kale, waa furitaanka albaab kale iyo u sii bixidda jaranjaro kale oo sarreysa, taas oo ka caawinaysa maskaxdaada in ay kororto indhakalahaynta maskaxdaada, waxaana ay sidoo kale ka ilaalisaa walxaha dhaqamada xun ah ee caajiska gelinaya maskaxda. Number 5. Jimicsiga. Inaad jimicsato waa furaha koowaad ee firfircoonida jirka. Maxaa ka dhacaya gudaha jirkaaga marka aad jimicsato? Gudaha jirka waxa jimicsigu uu ku kallifaa inuu u socdo dhiigu sida ugu wanaagsan. Sidoo kale waxa uu jimicsigu ka caawiyaa jirka inuu helo oksijiinta ugu wanaagsan. Markasta oo ay hesho maskaxdaada dhiigga ku habboon ee wata oksijiinta ugu wanaagsan, waxa ay ka qayb noqotaa si wanaagsan u fikirka iyo sidoo kale koritaanka maskaxda. Dhulmaridda. Kol kasta aad tagto meel kale oo ay ku nool yihiin dad aadan horey ula dhaqmin, waxa ay tahay barashada wax kale oo cusub oo maskaxda koritaankeeda kor u qaadaysa. Tusaale, ka waran markii ugu horreysay ee aad ku baxday safarkaagii ugu horreeyay ee aad ku tagtay meel ku cusub noloshaada. Imise ayaad baratay wax aadan horey u aqoonin? Kol kasta ay hesho maskaxdaadu wax cusub waa markasta oo ay sii ballaarato garashadeedu. Waayo aragnimada ayaa la leeyahay, ma ahan keliya da'da. Waxaa sidoo kale la sheegaa in qaybteeda ugu muhiimsan ay tahay barashada dhulka, dadka, cimilada iyo ka wareegidda dhacdooyinka kala kadisan ee ka dhacaya goobaha kala duwan ee nolosha aadanuhu ay ka socoto.